بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وراكسن دقيستيال كسو دوادا قيبتا سدحادة برنامجك دعدوينك اوه وينا يسنة كان سيدة مانا يكادع عي سوماليا وحانا إذا لسو عود سني أنيقوها علي إبراهيم عبدالله علي زعيفة إيوه حسن نصيب waa hagaag dhigaysan ku bilaawno 3dii bishii Maarso ee sanadkan si dhamaanay 2022 war ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa lagu fasaxay in fagaaraha daljirka dahsoon uu ka dhaco dibad baxay soo qabaqabeen midooda musharaxiinta iyo siyaasiinta ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa horay u diiday in fagaaraha daljirka dahsoon ay isku soo baxaan mucaaradka tan sidoo kale wixii ka dambeeyay 19kii bishii Febraayo ay isku hor imaad culus uu ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo xoogaga taabacsan midooda musharaxiinta Muqdisho dawladda ayaa waxay sheegtay in markii uu horeeyay oo qorshuhu ahaa in dibad baxan uu ka dhaco garoonka Stadium Konis laakiin siyaasiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in dibad baxooda ay ku qabsadaan fagaaraha daljirka dahsoon 4 Maarso 2022 sanadkan si dhamaanaya gudiga u qaabilsan abaabulka barnaamijka midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku shaaciyeen goobaha ay isugu iman doonaan barnaamijyasha kulanka gudiga waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro xilibaano iyo waliba wakiil ka socday midowga musharaxiinta iyo koox kale oo ka socota xisbiga oo ka qayb ahaa abaabulka barnaamijka lagu wadi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinkaasi barnaamijyasha ayaa la faray inay isugu yimaadaan isgoysyada kala fagaac Sinaay Mirnaayo kilometer 4 isgooska Soobe gudiga ayaa maalinkaas waxa ay sheegeen in dadka isgoysyadaas ay isugu yimaadaan kadibna ay tagi doonaan talada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho si halkaas ay drone-kooda ugu muujiyaan 4 bishii Maarso ee sanadkan si dhamaanay 2022 weerar ku bilaabay qarax ayaa waxa lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyadoo kadibna ay xigtay risaas xoogan oo ay isweydaarsadeen kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada Puntland xabsiga magaalada Boosaaso ayaa waxa ku xiran maxaabiis al-shabaab oo dil ku xukuman iyo kuwa eedeysanayaal oo xukun sugayaal ah al-shabaab ayaa hore waxay xabsigaasi u weerareen dhowr jeer waxana weerarkaasi ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kooxda al-shabaab waxa ay sheegtay in 400 oo maxaabiis oo ay ku jiraan dagaalyahanadooda ay ka sii daayeen xabsiga Boosaaso kadib markii ay xoog kula wareegeen madaxweyne Dani oo falkaasi aad kaga carooday waxa uu ciidamada Puntland amar ku siiyay in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu jawaabayo falkii al-shabaab ka geysteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari 5 Maarso sanadkan si dhamaanay 2022 midowga musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay in dib ay u dhigeen barnaamijkii loo balansanaa in lagu qabto magaalada Muqdisho iyagoo ku eedeeyay dawladda inay ugu baxday ballamihii hore u la gashay gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ay barbartaagin yihiin xubno kale oo ka tirsan midowga musharaxiinta ayaa sheegay in sababta ay sidaas ay u sameeyeen ay tahay kadib markii ay xukuumadda ugu baxday ballantii ay galeen isla markaana ay dareemeen culays dhinaca nabadgelyada laakiin dhinaca dawladda wasiirka amniga xilligaasi joogay Xasan Xundubee Jimcaale oo la hadlay warbaahinta maalinkaas waxa uu sheegay in sababta ciidamada loo geeyay taalada daljirka daasoon ay tahay sugidda amniga maadaama dawladda mas'uul ka saaran tahay nabadgelyada dalka iyo dadka banaanbaxa dhigaya guud ahaanba 5 bishii Maarso ee sanadkan si dhamaanay 2022 qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa lagu weeraray maqaaxi lagu magacaabo Lul Yemeni oo ku dhow dekedda magaalada Muqdisho qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho ayaa sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed waxaana dumay guryo ka agdhawaa goobta la bartilmaameedsaday xilliga uu qaraxu dhacay wadada hormarta maqaaxida ayaa waxa ahayd mid aad u mashquul badan oo ay mariyeen gaadiid yar oo ay ka mid tahay bajaajta iyo sidoo kale waliba kuwa gaar ah loo leeyahay sidoo kale maqaaxida la bartilmaameedsaday ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa oo ka cunteen dad aad u fara badan Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo markaasi ahaa afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya warbaahinta kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa amba ay ku dhinteen toban ruux oo u badnaa dad shacab sida uu sheegay afayeenku
tobankii Maarso sanadkan sii dhamaanaya 2022 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cali Mahdi oo xilligaasi ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ayaa halka u tagay arrimo caafimaad. Allah uu naxariistay Cali Mahdi ayaa sanadkii 1991 loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay meesha ka baxday dawladdii militariga ahayd iyadoo wixii waqtiga ka dambeeyayna dalka ay ka dhaceen dagaalo sukeeyo oo isku yimaadeen dhinacyo kala taageersanaa madaxweyne Cali Mahdi iyo General Maxamed Farax Ciidiid oo diidana xukunka Cali Mahdi Maxamed. Sanadkii markuu ahaa 2000 ayuu talada dalka ku wareejiyay Cabdiqaasim Salaad Xasan kadib shir ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Marka laga soo tago miisaankii uu ku dhaclaa siyaasadda Allah uu naxariistay, Cali Mahdi waxa uu ahaa ganacsade caan ah oo si weyn loogu yaqaanay giiga Soomaaliya. 14kii bishii Maars ee sanadkan sii dhamaanay 2022 Kenya waxay sheegtay inay ka baxday dacwada badda 3 maalmood uun ka hor intaan dacwada dib loo bilaabin iyadoo ku andacoonaysa faafitaanka xanuunka COVID-19 ee dalkaasi si weyn farabaan ugu hayay. Waxay sidoo kale Kenya ay sheegtay inay ka walaacsan tahay ka qaybgalka kiiska badda garsooraha Soomaaliyeed ee Cabdul Qawi Yuusuf oo horay u ahaa madaxweynihii ICJ. Xir ilaaliyaha guud ee Kenya waxa uu diray maxkamadda cadaaladda dunida waraaqad ku taariikhaysan 17kii bishii Maars oo ku saabsan in Kenya ay ka laabaneyso dacwada kadib markii loo diiday cusigeeda. Kenya ayaa ku doodaysay inaysan haysan diyaar garow ku filan. 24kii Maars sanadkan sii dhamaanaya 2022 waxaa si rasmi ah usoo shaacbaxay heshiis ay dawladda Soomaaliya la gashay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo si weyn ugu soo horjeeday joogitaanka ciidamada dawladda ee gobolka Gado. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee shacabka magaalada Beledxaawo ayaa ku soo dhaweeyay wasiir Janan gudaha degmada Beledxaawo ee gobolka Gado. Soomaaliya ayaa markaas waxa ay sheegtay inuu jiro heshiiska ay wada galeen Cabdirashiid Janan oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi muhiim u ah nabadgelyada gobolka Gado isla markaana gartay inuu u heeliyo qarnimada. 26kii bishii Maars ee sanadkaasi dhamaanay 2022 dowladda Soomaaliya ayaa degmada Doolow ee gobolka Gado waxay ku soo bandhigtay boqolaal ciidamo ah oo horey kaga tirsanaa maamul goboleedka Jubaland laakiin ku biiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolkaas. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dawladda ay si weyn u soo dhaweynayaan ciidamadan oo markii hore uu sheegay inay ka aragti doonaayeen laakiin hadda gartay sida uu sheegay inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda. 27kii Maarso sanadkan sii dhamaanay 2022 gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudxileedkiisu u dhamaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo saaray go'aan 15 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka loogu joojiyay fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadan oo xilligaas lagu tirinayay mucaaradka dawladda ayaa lagu eedeeyay inay fowdo ka kiciyeen xarunta baarlamaanka ama gaar ahaan golaha shacabka isla markaana ay surstaag ay ku sameeyeen furitaanka kalfadhiga golaha shacabka ee looga hadli lahaa COVID-19. 28kii bishii Maars ee sanadkan sii dhamaanaya xildhibaanadii laga joojiyay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka ayaa sharci darro waxay ku tilmaameen go'aanka uu soo saaray gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo tir ahaan dhammaan 15 mudane ayaa shir jiraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho waxay gudoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo inuu baarlamaanka galo fowdo iyo qalalaasi ay madaxtooyada dabada ka riixayso. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in ciidamada NISA ee baarlamaanka la geeyay ay dil ugu hanjabeen xildhibaanada ka soo horjeestay waxay ugu yeereen muddo kordhin sharci darro ah. 30kii Maars sanadkaasi dhamaanay 2022 madasha badbaado qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cadeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kor Rusya. Madashu waxay sidoo kale sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kordhin lagu carqaladeynayo dimuqraadiyadda iyo xasilloonida Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale aad u cambaareeyeen go'aankii 15 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka loogu joojiyay fadhiyada baarlamaanka waxayna sheegeen in mas-uuliyadda dib ka soo gaara xildhibaanada uu dusha saaranayo gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudaha dhageysala wanaagintaa qaybtii saddexaad barnaamijkii gaarka oo aan ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhamaanaya. Intaan qaybta afraad dib u kulmi doono nabadgelyo.